Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkeennan ku eegaynaa abaalmarinta Oscar iyo marka loo eego maanta xaalka uu fankii Soomaalidu marayo, qaababka ugu dhowdhow ee loo soo weecin karo ee ugu yaraan xumaanta uu maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhinayo loo dhimi karo. Abaalmarintan waxaa loo yaqaanaa laba magac oo kala ah Academy Award iyo Oscar, waana abaalmarin u gaara dhanka filimada iyo soo saarista arrimaha sinimooyinka iyo tiyaatarada iyo fanka iyo suugaanta. Abaalmarintan waxaa bixisa Akaadamiyad Sharafeeda Academy of Motion Picture Arts and Science ee loo soo gaabiyo AMBAS, waxaana ay aasaasantay akaadamiyaddani sannadkii 1972 markii ugu horreysay ee bandhigga bixinta abaalmarintan la qabtaana waxay ahayd 16 May 1992. Xafladda bixinta abaalmarintaasna waxaa la qabtaa 28 Febraayo ama Maarso sannad kastaba, waxaana lagu qabtaa magaalada Beverly Hills ee ismaamulka California ee Mareykanka. Sababta abaalmarintan magacan Oscar loogu bixiyey madmadow ayaa ku jira, oo waxaa jira ilo soo warinaya in gabadhii markii la bilaabay abaalmarintan akaadamiyadda madaxda ka ahayd ay ugu magac dartay ninkeedii hore ee la odhan jiray Harmon Oscar Nelson. Aragti kale iyaduna waxa ay warinaysaa in xogeeyaha xafiiska akaadamiyadda ee Margaret Herrick markii ugu horreysay ay aragtay qaabdhismeedka abaalmarinta ay tidhi waxa uu u eg yahay adeerkay Oscar, sidaasna magacaasi uu ku raacay. Akaadamiyadduna waxa ay magacan si rasmi ah u aqoonsatay sannadkii 1939. Abaalmarintan Oscar waa sanam ka samaysan curiyaha naxaasta oo lagu dahaadhay dahab, hoostana kaga qotoma bir madow oo uu ku taagan yahay, waana sanam ah askari ka mid ah askartii Kristanka ee loo yaqaanay Crusaderiska ee badanaaba Qudus duulaanada ku soo qaadi jiray oo yuuban. Seefta ay caanka ku ahaayeen nasita oo dhulka caarada ugu haya, dhererka joogiisu waa 4.3 cm, miisaankiisuna waa 3.88 kg. Marar dhowr ah ayayna isbedbedeshay macdanta laga sameeyo sanamkaasi. Filimka doonaya inuu isu soo sharaxo helitaanka abaalmarinta Oscar waa inuu sannadkii hore soo baxay oo la daawaday, laguna daawaday tiyaatarada Los Angeles. Shuruudahanina waxa ay u gaar yihiin filimada Ameerikaanka ah ee filimada ajaanibka ahi way ka gedisan yihiin. Abaalmarintan xubnaha la siinayo waxaa loo eegaa dhinaca kastaba ciddii ugu fiicnayd, ha ahaato dhanka jilidda, dhanka soo saarista, dhanka makiyaaj marinta, dhanka xarakaadka, dhanka duubista, dhanka heesta iyo muusiga, dhanka xidhashada dharka iyo labiska, iyo guud ahaanba dhanka kaalinta uu filimku ka galay bulshada laabahooda. Qodob walbana waxaa la eegayaa cidda ugu sidatay ee ugu mudnayd. Akaadamiyaddani waxa ay sidoo kale bixisaa abaalmarino kale oo aqoomeed iyo arrimo kale kuwa daaranba. Haddaba muhiim ah inaynu xusno jilaayada caanka ee ku guulaystay abaalmarintan, ee waxaa muhiim ah in ay bulshada Soomaaliyeed mid dhaado. Marba marka ka dambeysa xumaantii deegaanada Soomaaliyeed way ku sii baahaysaa, ha ahaato dhankii siyaasadda, dhankii fanka iyo suugaanta, dhankii dadka caanka ahaa ee bulshada indhaha u ahaa, iyo dhinacyo kale oo badanba. Dadkuna asal ahaanba laba ujeedo ayay ka leeyihiin shaqooyinka iyo howlaha ay qabanayaan, oo waa qof aakhiro ula jeeda oo janno ku raadsanaya waxa uu bulshada la wadaagaya nooca ay doontaba ha noqoto ee, iyo qof adduun ku raadsanaya adduunkuna lacagtu ha ugu mudnaato ee caanimo, abaalmarin, bulshada oo soo dhoweysa iyo waxyaabo la mida ayaa u raaca rabitaankiisaas, si ay taasi ugu dhabowdana wax kasta oo ay indhaha dadka ku soo jeedsan karayaan oo dhankooda ugu soo weecin karayaan way samaynayaan. Haddaba waxaa hubaal ah inaan dadka fanaaniinta ah, dadka siyaasiyiinta ee munaafaqada badanka u janjeera, iyo guud ahaanba dadka dhanka xumaanta ummadda ula weecda hadal iyo waano iyo waxusheeg wax loogu biirin karin ay sababtu tahay. Waxay waanadu deeqdaa ruuxa wax uun dhowranaya ee aakhiro jannadiisa ilaashanaya, naftiisana cadaab kala cararaya, si qofka higsigiisa iyo hamigiisaba adduun ku xidhay waano waxba kama tarto. Mar haddii aanay waanadii waxba tarayn, macnaheedu maaha inaynu faraha ka qaadno waxa ay qasayaan ha qasaane, ee waa in afka ay garanayaan, ay fahmayaan, ay doonayaan aynu kula hadallaa. Afkaasna haddii aanu aragtidayda rogrognay waxa uu noqday in dadka wax soo saarka noocyadaas aynu soo xusnay ah bulshada u leh loo sameeyo abaalmarino sannadle ah, abaalmarinahaasna dadka la siinayo lagu qiimeeyo
sida ay wanaagga ugu kala dhawaayeen, sida fanaanaddii ugu asturnayd, fanaankii ugu anshaxa wacnaa, fanaanaddii ugu edebta badnayd, fanaankii ugu midhaha qurxoonaa, iyo dhinacyada dhinacyada la midka iyada oo laga eegayo dhanka siyaasiyiintana, siyaasigii ugu waxqabadka badnaa, siyaasigii ugu hanti dhowrka badnaa, iyo kuwayowga la midka ah. Dadka noocaas ahi markaa caanimada ama magacii ay ka raadinayeen xumaanta, iyaga oo xumaantii ku dhex jira, ayay si wanaagsan oo habboon oo aanay bulshadana waxyeello ugu geysanayn u raadsanayaan adduunkoodii. Kuwa kale ee iyaga kasoo dababaxayana raad aan sidii kuwii hore oo dhan u xumayn ayay uga tegayaan. Xumaanta xadhkaha goosatay ee ummaddii lagu indhasaabayna way soo yaraan lahayd. Haddaba, haddii aan aragtidaydii soo bandhignay, aanu laba qodob baraarujinno. Qodobka koowaad, ugama jeedna markaanu leenahay dadka noocaas ah abaalmarinno ha la siiyo, in la maamuuso oo sharaf loo yeelo oo dadka laga mudnaysiiyo, ee waa in xumaanta ay bulshada ku sii wadaan ee midiba uu ka kale ka darayo ay ka soo waabtaan oo ka soo weecdaan, oo xumaantu aanay xaalka ay hadda ku jirto sii dhaafin. Yacni dembiga yari wuu dhaamaa dembiga weyn, hal qof oo xumaantiisa loogu dulqaataana wuu dhaamaa. Bulshada Soomaaliyeed oo badiba lunta oo xumaanta hal shaqhsi ay wada saamayso. Qodobka labaad, marka waxqabad ma arrimaha aynu ka soo hadalayn la soo hadal qaado, waxa qofka Soomaaliga markiiba niyaddiisa ku soo dhaca dowlad. Ma dowlad qabata ayaanu haynaa? Dowladdii baa nacunaysee maxaanu qabannaa? Iyo waxyaabo la mida, balse waxaad ogaataa ruuxyahow Soomaaliyeed, adduunka inaanay dowladuhu waxba qaban ee ay dadku waxqabsadaan oo marka ay bulshadu arrin u dhaqaaqdo ay dowladduna isku garab taagto. Haddii aad tahay qofka damqanaya xaalka fankii Soomaaliyeed uu ku sii socdo, iyo siyaasiyiinteenni sida ay sunta u kala qaadanayaan, iyo dibudhaca bulshadeenna haystana, ama arrin keen ahow oo arrin kale oo aynu bulshada kaga badbaadinno jabka ay ku sii socoto keen, ama aqbal keen ahow oo aragtidan sidii aad u fulin lahayd ka howlgal. Waxaana aad ogaataa in hore ay abiyaasheen ku mahmaaheen ninka waxa soo socda aan garanin, waxa joogana ma garto. Haddii maanta aynu iska dhigatirno sidii aynu fankaa u dabardambeedi lahaydna, waxa iman doonta maalin aynu waqti ka badan iyo dhaqaale ka badan iyo dadaal ka badan intanba u huri doono. Wassalaamu calaykum.